maayarka degmada laascaanood cabdixasiis xuseen taarwale oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada laascaanood ayaa bulshooyinka gobolka sool waxa uga warramay halka ay marayaan mashruucaha dawladda hoose ee degmada laascaanood maayarka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay hawlaha kala duwan ee dawladda hoose ay u hayso bulshooyinka gobolka sool waxaana uu ka codsaday inay bixiyaan cashuurta sidoo kale maayarka ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha wadada isku xidha laascaanood iyo garoonka diyaaradaha in ay mashaariic socdaan kuwa kale la bilaabi doono kuwa hadda socda saadus indhiina kulli ku aragteen wadada airportka oo 5 kilomitir ah shaqadu way socotaa meel wacme maraysa dhawaan hadii lahayd mo waxa halkan laga hirgelin doonaa nalalka soolarka ku shaqeeya oo laamiga badal magaalada laga gelin doono kuwii horena dib baa loo kicinayaa intii dansanayd warbaahintiishan baa lagu sameynayaa gaariga wiishkaa baa la socday isna laga shaqeyn lahaa muxuu ahaa security lightka marka wasaarix kana waa soo socotaa marka kolo intaa wax lagu qabtaa waa cashuur haddaan cashuur la helin dee muxuu ahaa bulsho ma socon karto cashuurtu waa wax ugu muhiimsan ummadu ku horumarto marka kolay dadweynaha laascaanood degan oo kolay cashuurta iska neceb waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya cashuurlaan waa dowladlaan cashuurlaan waa horumar la'aan meelba meeshay ka horumar badan tahay way ka cashuur badan tahay nabadgelyo waa haysanaa nabadgelyo way noo sugan tahay insha allah ilaahayna waa nagu wadayaa marka wixii horumara waynu ka wada shaqaynaa wixii cashuurta ay la markoo ka tahay inaad muxuu ahaa dee ummaddu ma lagu adeegayaa marka cashuurtaan inaad bixisaan waa mid idinku waajiba tobanbalankii saad la socotaan muxuu ahaa marba wax yaroo gaabi galay laakiin dhowaan hadii lahaydmo hawshii way socon doontaa hadii lahaydmo waana la bilaabayaa waana mashruuca ugu weynee muxuu ahaa abid laga hirgeliyay halkan laascaanood idinka ilaahayna waxaan rajaynaynaa dhowaan in dib loo bilaabo adigu in yaroo farsamaha ubaa iska sita hawl farsamo hawshina way dhammaatay marka dadweyne waxaan ugu bushaareynayaa in mashruucaasi unoo imanayo dhowaan haddaa laydmo maxay waxaa haydaab kale isku haydaabo ama qofka kaga taga muxuu ahaa gurigiisa hortiisa ciid ama dhagax waa wax niyahow iska ijtimaaciyo dadku iska dhaqan ka dhigteen marka kulli dadku waxaan ugu baaqaynaa hadday ciid suulin tahay hadday ciid dhisma ka hadhay tahayba iyo hadday gaadhi muxuu ahaa qoroqoro qof meel iska dhigay tahayba intaba dee wadada ummadda ka dhexaysaa xagga dee kulli rag culimaad tiino nimankiina wariyaasha haradigeeda ka mid yihiin xagga diinta waxaan ka taqaanaa ninka kulli wada xidhaa dee dembigiisa uu leeyahay waad garan kartaan inta maaragtay qur-aanka lagu sheegay marka waxaan leeyahay wani war waa iska sii bannay intaan dee kaa bannayn oon kusoo gaarin inaad isa sii fuduso sii bannayso ugu dambeyntii maayarka degmada laascaanood ayaa bulshooyinka gobolka sool ku bogaadiyey inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada laascaanood meel ismaaciil haradigeed ariel t v laascaano